السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتك وحرن channel كدوينها يوتيوب. qoys Maraykan ah ayaa waxa ay soo kaxaysteen gabadh yar oo 5 jir ah oo ka soo jeeda Afrika si ay u korsadaan iyagoo isla markaana ka soo kaxaystay goob carruurta agoomada ah lagu hayo. Hase ahaatee markay baratay luqadda Ingiriiska waxa ay u sheegtay qoyskii arrin ka wada yaabisay. dunidan waxa ku nool malaayiin carruur ah oo u baahan hooy iyo nolol. sidoo kale waxa jira qoysas aad u badan isla markaana jecel inay carruurtaasi korsadaan oo siiyaan nolol iyo farxad waxay u baahnaayeen. ku xidhnow channelka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir. sababaha carruurahaasi loo korsado ayaa kala duwan. qoysaska qaar ayaa sababta ay u korsanayaan waxa ay tahay ayaga oo san Allah subhanahu wa ta'ala u qorin ubad. xagga qoysaska qaar kamidana iyagoo Ilaahay u wadsiiyay haddana jeclaystaan inay carruuraha dayacan korsadaan si ay farxadda guryahooda u siyaado. haddaba arrin noocaas ah ayaa ku dhaqaaqeen lamaane lagu kala magacaabo Jessica iyo Adam. labada lamaane oo marka horeba horow lahaa 4 carruur ah ayaa waxay jeclaysteen kalgacaylka iyo farxadda ay carruurta u hayaan awgeed inay soo kaxaystaan mid kamid ah carruuraha agoomada ah ee u baahan inay helaan hooyo iyo aabe farxad siiya si ay u korsadaan ay carruurtooda ka mid noqoto. qoyskan ayaa waxay ahaayeen qoys aad u faraxsan. ugu dambeynna waxa ay soo heleen gabadh yar oo 5 jir ah oo ka soo jeeda dalka Uganda. hase ahaatee aan si fiican u garanayn luqadda Ingiriiska. balse maxaa dhacay 6 bilood kadib gabadh yareed markay luqadda wax yar ka baratay waxay qoyskii u sheegtay arrin ka wada fajicisay. lamaanahan ayaa sanadii 2015 waxa ay xiriir la sameeyeen hay'ad lagu magacaabo The European Adoption Consultants ama EAC iyagoo isla markaana islaha shirkadani waxa ay idin siin doontaa ilmo dhibaataysan oo laga keenay wadamo ay dagaalo iyo darxumo ay ragaadiyeen. markay u tageen shirkadii ayaa shirkadii nasiib wanaag waxa ay u sheegtay inay u hayso gabadh yar oo ka soo jeeda dalka Uganda isla markaana aad ugu baahan inay hesho qoys. labadii lamaane ayaa aad ugu farxay arrinkaasi waxa ayna ballan qaadeen inay si weyn uga warhayn doonaan daryeelkeeda kana mid noqon doonto gabadha yari afartooda carruurta ah ee guriga u joogta. gabadhan yar oo lagu magacaabo Nomada da'deeduna ay tahay 5 sano ayaa waxa ay hay'addu u sheegeen in ay hooyadeed guriga ka eriday aabaheedna uu dhintay iyadoo aad u yar. waxay u sheegeen in ay gabadha yar soo martay nolol aad u qadhaadh in aysan helin daryeel iyo waxbarasho midna. lamaanahan ayaa markay intaasi maqleen aad u qiirooday oo aad uga calool xumaaday iyagoona isla markaana go'aan ku qaatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha yar uga saaraan marxaladaasi una geeyaan gurigooda si ay u hesho farxad. gabadha yareed markii ay guriga geeyeen ayaa waxa ay kala kulmeen dhibaato dhinaca luqadda ah. way adkayd qoyskani inay la sheekaystaan gabadhan yar ee reerka ku soo biirtay sababtoo ah gabadha yar ma awoodeen inay si fiican uga hadasho luqadda Ingiriiska. hase ahaatee fahmadeedu fiican awgeed waqti badanba sidaasi ma aysan sii ahaanin. 6 bilood kadib gabadha yareed luqadda Ingiriiska si fiican ayay u baratay. sababta luqadda Ingiriiska hore ugu baratayna waxay ahayd fahmadeedu fiicnayd iyo tayaro ahayd tuyar oo furfuran oo carruurta isla markiiba si fiican u dhex gashay. 6 bilood kadib waxa la soo gaaray waqtigii ay gabadha yareed qoyska si fiican ula sheekaysan lahayd. gabadha yareed ayaa intaasi kadib reerka si fiican ula sheekaysatay waxayna u sheegtay wax waliba oo nolosheeda ku saabsan. hase ahaatee waxyaabihii ay qoyskan u sheegtay ayaa ahaa waxyaabo aad uga yaabiyay. waxay u sheegtay oo uga warrantay waxyaabo aad uga fog waxyaabihii ay u soo sheegeen qolihii ay ka soo kaxaysteen ee gabadha yar gacanta ku hayay. waxay u sheegeen inuu gabadha yar aabaheed dhintay. hase ahaatee iyadu waxay u sheegtay inuu aabaheed xay yahay uu nool yahay. sidoo kale waxay u sheegeen in ay gabadha yar hooyadeed iska eriday. hase ahaatee iyadu waxay u sheegtay in aysan hooyadeed ergin hooyadeedna ay aad u jeclayd walibana ay zaa'id u jeclayd. iskuulka markay tagaysana ay gacanta intay qabato ay geyn jirtay wax waliba ay jeceshahay oo awoodi kartana ay u samayn jirtay. gabadha yareed markay sidaasi ugu warrantay ay wax walba u sheegtay waxa ay go'aansadeen inay booliiska la xidhiidhaan ka codsadaanna inay arrintan baadhitaankeeda galaan. markii arrintii baadhitaan lagu sameeyey waxa soo baxday in ay gabadha yari arrimaha ay ka dhawaajisay ay run tahay. haddaba qaabkee looga soo kaxeeyey dalkeeda oo loo keenay dalka Maraykanka? runtii lama soo xoogin gabadha yar lamana soo afduubin ee qaab farsamo ah ayaa hooyadeed looga soo hoos kaxeeyey. waxaa lagu yidhi hooyadeed gabadha yar waxaa loo hayaa fursad waxbarasho oo hay'ad ayaa kaxaysanaysa oo iska xil saaraysa nolosheeda iyo waxbarashadeeda. markay waxbaratana dalkeeda ayaa lagu soo celin doonaa oo maba aysan ogeyn hooyadeed inay sheekadu tahay ganacsi gabadha yarna aana dib loogu soo celin doonin. hooyadeed waxay aaminsanayd in gabadheeda sanado kadib markay waxbarato dib loogu soo celin doono gurigeeda. haddaba qoyskan cusub ee gabadha yar soo kaxaystay ayaa marka ay sheekada xaqiiqsadeen inkastoo gabadha yar aad uga heleen haddana waxa ay dareemeen in ay hooyadeed u baahan tahay. waxa ayna go'aansadeen in ay hooyadeed u celiyaan. haddaba arrintii markay biliisku baadhitaan dheer ku sameeyeen waxa ay ogaadeen in aysan gabadhan yar oo keliya ahayn oo ay jiraan in carruur badan qaabkaasi Afrika lagaga soo kaxeeyey oo guryahoodii lagaga soo kaxeeyey qaab waxbarasho ah
isla markaana laga sii iibiyey qoysas kale. Qoys walba oo jeclaada inay ka haystaan ayaa waxa ay ka qaadayeen lacag aan yarayn. Intaasi kadib booliiskii ayaa goobtii si degdeg ah albaabada isugu laabay. Ugu dambeyn gabadha yareed gurigoodii ayaa si nabad ah loogu celiyey. Labadii lamaane ee soo kaxaystayna waa ay raaceen, waxayna u raaceen si ay u soo arkaan qoyskeeda. ugu dambeyn caruurihiina ka warhaya oo ha ku aaminina qolyaha yiraahdo fursad waxbarasho ayaan u haynaa. aad ayaad ugu mahadsantiin daawashadiina. haddii aad video ka heshay like saar, sidoo kalena channelka ku soo biir oo subscribe saar si aad ula socoto barnaamij walba oo soo gelino. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.